kulanti waxaan wanaagsan daawada dhegeystayaal ku soo dhowaaday barnaamijka xogdoonaad kala socotay bishka youtube-ka caasimadda jeneraal waxaydin soo jeedin anigoo ah wareer muha taariikhduna waxa ku beegan tahay 28-ka bisha koobaad 2019 khudbada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus xisbiga mukhtaar ruux oo xabsi guri ugu jira dowladda federaalk soomaaliya oo ka hor yimid qorshe degdaha koonfur galbeed loogu wareejinayo dowladda shisheeye sidoo kale intuu barnaamijkana socod aad ku maqli doontaan madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam maxamed madoobe oo magaalada nairobi kula kulmay guddoomiyaha ONF hadaba waxay ka wada hadleen qodobadaas iyo qodobo kale xiiso leh aad ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeena xog doonimikana ku soo dhawaada si kiyo faahfaahsan madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa saaka guddoomiyaha xisbiga ONL iyo xubnaha ka mid ah wafdigiisa kula kulmay magaalada nairobi xarunta dalka kenya kulankan oo ahaa hambalyo madaxweynuhu ugu hambalyeynayay doorashada guddoomiyaha cusub ee xisbiga ONL mudane cabdiraxmaan maadi oo dhowaan la doortay kulanka ayaa waxa ay uga wada hadleen isxog wareysi dhanka siyaasadda geeska afrika iyo isku wadada bulshada dal iyo dibadba ayaa waxa ay isla dafeeyeen sidii loo ilaalin lahaa isku duubnida ummadda soomaaliyeed madaxweynaha jubbaland axmed madoobe oo weli ku sugan magaalada nairobi ee dalka kenya ayaa la filayay inuu sidoo kale halkaasi kulamo kala duwan kula qaato siyaasiin soomaalida ku sugan dalkaas waa tahay daawada dhegeysta welina waxaan ku gujinaa qaybihii hore barnaamijkeena xogdoonnimikana qodobka xiga noqonaya xisbiga amni iyo cadaalad ee uu hogaamiyaha u yahay sheekh mukhtaar ruux cali abu mansuur oo xabsi guri ugu jira dowladda federaalka soomaaliya ayaa ka hor imaaday safar uu madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen ku tagay dalka jabuuti safarka lafta gareen ee jabuuti ayaa salka ku haya sidii loo maalgelin lahaa dhismaha degdegga baraaga oo la filayay in waqtiyada soo socda uu ku shaqeeyo maamulka koonfur galbeed maadaama ay magaaladaas tahay caasimada rasmiga ah ee maamulkaas xisbiga amni iyo cadaalad ayaa ku doodaya in madaxweynaha koonfur galbeed lagu soo doortay qaab aan sharci ahayn sidaas darteedna uusan awood u lahayn inuu mashaariic ku soo qaado dhismaha degdegga baraaga xisbiga ayaa sheegay in deegaanada koonfur galbeed ay ka jirto dhibaato badan iyo musuqmaasuq islamarkaasna aan weli xal loo helin dhibaatadii ka dhacday baydhabo ayna ugu baaqayaan dowladda jabuuti inaysan soo faragelin arrimaha koonfur galbeed ayna joojiso mashaariicda ay doonayso inay ku bixiso dhismaha baraawe inta laga helayo madaxweyne sharci ah oo ay ku qanacsan yihiin dadka koonfur galbeed sida lagu qoray war saxaafadeed ka soo baxay xisbiga amniga cadaalad xisbiga ayaa intaas ku daray in deegaanada koonfur galbeed ay ka jiraan dhibaato ka dhan ah bini'aadamnimada iyo xorriyad la'aan lana xirayo cid kasta oo ka ra'yi duwan maamulka talada hayo iyadoo intaas dhan ay jiraanna aysan caqli gelayn in mashaariic loo raadiyo dhismaha degdegga baraawe waa tahay daawada dhegeystayaal waxaan isu gana qaybihi dambe barnaamijkeena xogdoon iminkana waxaan warbixin kaga haynaa kulan dhexmaray xisbiyada mucaaradka ee somaliland iyo wixii ka soo baxay waatan warbixin ku saabsan kulan ay saaka isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee soomaaliya oo ka dhacay halkan oo ah xarunta guud xisbiga u cid uu ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee labada xisbi mucaarad ee somaliland kulankan oo ay kala hogaaminayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadane dr cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo murashixii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga u ciid axmed cabdi muuse abyan waxaana goobjoog ahaa madaxda ugu sarreysa ee labada xisbi markii kulanku dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay maxamuud cali saleebaan ramaa xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga u cid iyo ismaaciil aadan cismaan ismaaciil yare iyo weliba cali cantar oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada wadan iyo u cid waxaana ay madaxweynaha somalilan ku eedeeyeen inuu garab maray shuruucdii dalka guddiyadaasi waxaa loogu talagalay inay lafaguraan dhibaatada maanta ina saaran ee inagu soo ifbaxday ee kow ka tahay komishanka waad arkaysaan iyadoon cidna lagala tashan in la asixiyey iyadoon cidna lagala tashan in la dhaariyey isla maantana waad ogtiin oo waxaa jiray guddooyin adgooyin ahaa oo intaa ka hadlayay oo daba taagnaa inay ka hadlaan qodobo fara badan oo inamadii xidaay ka mid yihiin oo komishinkan ka mid yahay oo kordhintii shalaynu ka soo baxday ay ka mid tahay inagu soo dul baxday guddiyadaana sida iyaguba sheegeen xasan guure aad ka maqlaysaan guddidii madasha iyo madaxweyne ku-xigeeyaashii qaranka ee dalkan intuba waxay caddeeyeen madaxweynuhu ka dhagaadeygay uu diiday inuu arko oo uu la kulmo cidna dowladdu uma joojinayso dalkanina wuxuu halkan ku soo gaadhay oo madaxweyneyaashii hore ku soo maamulayeen isdhegaysi iyo isufadhiisi iyo isla sugid iyo taraasul intaaba wuu diiday madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliyana maanta haystaa inuu cidnaba ka maqlo dictatoriyad adag ood modernity maxamed siyaad barre ka adag tahay ayuu ku dhaqmaya oo cid walba ka dhigaadaygayo halkay la gaadhi doonto ilaahay unbaa garan doona halkay wax ka qalday waxa weeyaan ciddii maamulaysay oo sidii loogu talagalay ee cadaaladdu iyo toosnaantu iyo wadajirku iyo midnimada soomaalilahayd ku maamula lahayd ayaad arkaysaa inay leexsatay oo aanay ku maamulayn waxaanan leenahay
كتنازل كسو جبسو سومال لأن صدا كما سعانيسو وذاتير يو حوضا قبسي يو تنازل أي هلكم كسو قاني دومي باشو حالي دومي باشو حكومي سحنبار وحونا كو حكومة ودالك كو حكومة وحوية نمن دورشو كو يمد بو كو حكومة ساكا وحو شاقي اويري وحزانة دا اوي ليهين حسبيادو مجران بو هدي انا حزانة لاين حسبيادو اسنا حزانة ملها باشو وحو سمي يوخرى دليارة يسوغو قطبضين عايا حفلات قرنك قطبضين عايا اولي دليارة وحان اولا حمر تاقا ساقا بحمر خسي وضا ملحوناها مدبان لاي هدي محمد سياد بره لو رنشري وكاليقي تاليه ما هم الحوينين على هذا كل نسبوديد أما عاد مقتيد محمد سياد براوكله أودت كتراديد هحلنا عموسا وحرونا هالشيءنا هكا حلنا دنا هدلك هكا حلنا وهاي صوتة هدلك هادوك مليه إذا نقول لي وهدلك الله صومري هل كان دير ولا جو كارسين أيوة هل أب إنه قف ولا هل فرد وكرهته أو دورته هدو دكان دورنا يو هدو بارلما دورنا يو يا هدو مدحوينا دورنا يو ما تست تدبا إيه طبعاً صنادوت أيه مريان شن إيه طبعاً صنادوت بيفديين لما تنبا الله قد داري ما حلال با وما ينقوانو إيه تنبيريان شان أو هديو هجان كي دلك كلمية ما أنت هجامين إيه هدي معكوا معارض كابان الله الله يا إيه كتيرة إيه كوب ترصد حسبي هذا كله إنه يسعى السلام بين رتيه عيد وايدات ككحش وضام دلع كلام محمود علي سلامان رماح وحاو قدوميها قولها وكيلة سومالي لانكو إيديهي إنو حرير للي هاي سوماليا إسلام مركاسنا وحاو شاقي إنو دونيو سيدي سومالي لان أغدع لهايد خلاف باسن أو سببا إنو دقال كردعو قدها سومالي لان قدوميها بارلبا كو حريري حساند إيا شرعي مالي وحي كهلا وإن لحلا مركا حساند أي حسبيادو يالن وايان بارلبا حساند يالن أيانا مجرو أتكو أبونيت يدوغو صومر إياه شرعية صومر يو إرادة دلكي هل حسبيو كليا أيان لغو قول يهي إيا مدحويني حسبيادين والو بابيني أيادونا رنتين تادير إنو ويغان قديهيسي كوباقي إيادو ميل قرن نمد سومال لالغا قحد لايو وكوباقي سويغا حمر مشاقالا حمر وفرماجا حكومابو كميد نقل مسويغاني سومالي لان دلا او مدحدي وكوس الرئيسي الدلكا وحاو حدير توسل لي اكستوينان مقا عوانان شعلين أولو أغني وعدين تدينا هينا فقوة وين وكشقية دومين تسومالي لان وكهية حلال حمر كهية حدي وبها تعدين تودنا وانو صوبا لقدونا سيد الاديد مركو باشا كشقينا يفيد مضا حلقا وعفلين اياه وعفلين اياه سيدي يفيد مضالكا ايو قد الهي si kastaba ha ahaatee waxa sii kordhaya muranada u dhaxeeya xukuumadda Soomaaliland iyo waliba labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland kaas oo ku qotoma gudida doorashooyinka iyo doorashooyinka la filayo inay Soomaaliland ka dhacaan oo mucaaradku ay ka dayrinayaan inay dhacaan waa hagaag daawada digital gudahan waxaan soo noqon barnaamijkii xogdoonaad kala socdeen page YouTube-ka caasimada Jara fadlan hadii aad page ku cusnay subscribe la saaray sawir bixinayaan dambaa wala socotaan ma sanadin kulanti waxa wanaagsan daawada digital ku soo roobay barnaamijkii xogdoonaad kala socdeen page YouTube-ka caasimada Jara waxa idin soo jeedin aniga ah horeer ma taariikhdu waxa ku beegan tahay 18ka bisha 2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamida xaq culus xisbiga muqtar oo xabsi gurigu jira dawladda federaalka Soomaaliya oo ka horimid qorshada degdaha kufur galbeed loogu rajinayo dawladda shisheeye sidoo kale inta barnaamijkan soo xad ku maqli doontaan madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madobe oo magaalada Nairobi kula kulmay gudoomiyaha ONF hadaba waxay ka wada hadleen qodobadaas iyo qodob kale oo xiiso leh aad ku maqli doontaan inta soo barnaamijkeena xogdoona mi kara ku soo raadisay sidii faahfaahsan madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madobe ayaa saaka gudoomiyaha xisbiga ONL iyo xubnaha kamid ah wafdigiisa kula kulmay magaalada Nairobi xarunta dalka Kenya
كان أوها همبليه مدحينه همبليه ناي دانشة قدميها عصب يحس بجو أنا لف مدني عبد الرحمن مادي ودوال لا دورتي كل كأي وحى أيقوا على هلين إسحق ورئيس نك سياسة الجيش كأفريقيا إيو إسكو ويدا بلشة دل يدبت با أي وحى إسلام قفيان سدي لا إله إلا ها إسكو